madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Yabdi hoggaaminayo ayaa maanta booqasho ku tagay magaalada Kismaayo iyadoo maamulka Jubba iyo dadweyne aad u fara badan ay si diirran ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Kismaayo sida uu ku soo warramayo Qadar Maxamuud Xareed oo Somali Channel Kismaayo uga soo warrama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasii ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba oo uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ee magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxaana wafdiga madaxweynaha oo ay qayb ka ahaayeen xubna uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay markii ay ka soo degeen diyaaraddii siday ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubba. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha waxaa sidoo kale uu salaamay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada maamulka Jubba iyo sidoo kale dadweyne badan oo soo dhaweynayay booqashada madaxweynaha ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo kala duwan. Soo dhaweynta kadib ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo, waxaana madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay uu madaxweynaha iyo wafdigiisa uu ku soo dhaweeyey magaalada Kismaayo isagoo uga mahadceliyey safarkooda magaalada Kismaayo. Waxaa farxad weyn loo amaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Maxamuud uu booqasho ku yimaado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Cusbada Hoose. Waxaana maamulka kumanaanka caasimada kumanaanka ee maamulka Jubba uu ku soo shaqeynayay. Xaqiiqatan iyadoo aanan cabiri karin farxaddeeda intay la egtay, waxaa ahayd inaan in badan sugaynay booqashada madaxweynaha, laakiin hadda ma odhanayo uu soo dahay sababtoo ah barqa markii taadaba caana macaan mar hadduu yimid waa loo dhantaakiina shacabka ree Kismaayo iyo gudahaan jubbooyinka. Waxaan aad u soo dhaweynayaa madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana aad ugu rajaynayaa inay noqon doonto socodkiisu intaa kaga badan doono xaruntii nasashada iyo meeshii xaruntii labaad ee madaxtooyadana halkan laga dhisi doono. Waxaan rajaynayaa inay berri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyay sida loo soo dhaweeyey isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu ku yimid magaalada Kismaayo. imaankeena iyo qaabilaadkaawax maxaaa dhibaataadi mushkilada iyo caraabi umaanan ula marnan ma jirin howlo un howlaha iyo duruufaha dalka ka jira waad garanaysaan, culays intii la egyihin waad garanaysaan. Marka intaa unbaa muxuu ahay dib noo dhegaysay muugiya muxuu ahay dadku waa dadkeenii dalku waa dalkeenii waana dadkii aan muxuu ahay madaxweynaha u ahaa waana dad aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf badan. Aniguna sidaa uu ku sheegay muxuu ahay hogaamiyaha ayaan aniguna aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imaado halkaan soo aan la joogo oo aan caawa la hoydo oo aan muxuu ahay bal sheekaysano iswarsanno oo aan iska warsanno muxuu ahay horey sidii loogu soco lahaa iyo dalka iyo nabadda sidii loo hagaaji lahaa oo ay u noqon lahayd dalkeen guud ahaan nabad. Waxaan rabnaa in sida Soomaaliyaba aan rabno in ay taariikhdii hore dhibka badneeda ay uga harto oo ay waayo cusub iyo waqti cusub guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay u baxdo ayaan rabnaa jubbooyinkana taariikhdii hore in ayaduna ay reebaan beej cusub, weji cusub, walaaltinimo cusub, dowladnimo cusub, degenaanshiyo. Dalkaani waa dal aad iyo aad qani u ah, barwaaqo ah, Ilaahay uu nimcooyinkiisa adduunka ugu bixiyay kuwa ugu fiican waddii ribarigii biyihii xoolihii barkii beertii intaba ajdiyay. Waxa ay nooga baahan tahay keliya waxaasi si aan uga faa'iidaysano oo aan ugu raaxaysano nimcada Ilaahayna sii degenaanshiyo iyo nabad. Nabad waaye waxaan u nimiday halkaanna muxuu ahay horena uga jirtay haddana aan sii xoojino sii wadno waa nabad. Walaalaha deegaanka wada degan wada dhashay muxuu ahay aysin iyo abti wada ah waxaan leenahay wixii
إنه ذو دح عرري ما لنا عاد هنا كهر لحدان أو دكتور أي دب ولا نوران أو لإسراعه قد كان وضد صلاة الشيء مال بكرة تليا عد محاورة عد كلام شو هاي كا كم معنوي مجرد سو ما لنا ماذا يدول لنا ماذا يا مامل يستقدر أنت أيام معنى الأولية سيكستبا مدحوينها دولة فدرالك يا سوماليا حسن شيخ محمود إيه وفد جيسا أياعا وكوه ينا يا مقالة كسمايو وانا سفر كي يوغوه الرييي أو مدحوين السوماليا دو كوي ماذا مقالة كسمايو تاني وحي كدن بيي بربركي دولة دي محمد سياد بره خضر محمود حريد سومالي تشانل كسمايو